xaaladda magaalada Baledweyne ayaa caawa mid deggan kadib markii dagaallo culus ay xalay maanta ay ka dhaceen. Dagaal soconayeen ka badan 10 saacadood waxa uu ka dhacay bartamaha magaalada Baledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ku dhawaa 5 qofood oo dhinacyada dagaalamay ah ayaa ku geeriyooday, tirintaas ka badanna way ku dhaawacmeen. Sida ilo kala duwan ay u xaqiijiyeen warbaahinta Hiiraan Weyn, dhinacyada dagaalamay marka laga soo tago waxaa jira dad shacab ah oo ay rasaas guryahooda ugu tagteen, kastoo aan la ogeyn intay la'eg yihiin. Dagaaladii xalay maanta ka dhacay magaalada Baledweyne waxay ahaayeen kuwo aad u culus, saameyna ku yeeshay ganacsiyada iyo goobaha waxbarashada ee ku yaalla Baledweyne. Maamulada Hirshabelle iyo Hiiraan State ayaa tan iyo xalay waxay ku loolameeyeen gacan ku haynta goobaha muhiimka ah ee degmada Baledweyne, iyadoo ugu dambeyn laga saaray ciidamada taabacsan maamulka Hirshabelle. Saldhigga booliiska magaalada Baledweyne oo ahaa goobihii muhiimka ah ayaa maanta laga saaray. Ciidamada amniga maamul goboleedka Hirshabelle ayaa caawa waxaa lagu wareejiyay ciidamo booliis oo federaal ah. Odayaal dhaqan ayaa maanta dadaallo kala duwan waxay ku bixiyeen sidii loo soo afjari lahaa dagaaladii ka dhacay magaalada Baledweyne, balse way ku guuldareysteen. Ciidamada Hiiraan State ayaa caawa waxay ku sugan yihiin gudaha magaalada Baledweyne, halka kuwa Hirshabellena ay joogaan fariisimo ku yaalla agagaarka garoonka diyaaradda Ugaas Khaliifa ee duleedka Baledweyne. Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infectionka, daaweynta caada wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta probiotika iyo qaliimadooda, daaweynta kaadibaxsadka, socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha doktoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurka jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamugaan Dawo Clinic.